gabadhaan walaashay walaali ilaahaan nahay hooyadii soo korsatay ayadoo yatiin iyo rajo ah 8 sano jir ah hooyadii haysatay intaas korsanaysay haysatay hadda xataa gabadhay dhashay hooyaa ku biileysay ku ogeyd markii dambe xanuunkan la sheegay xataa hooyaa tiri tabar uma haye islaamkan u bandhiga waxaan awoodan waan ku darayaa Maryan Maxamed Cabdullaahi waa hooyo Soomaaliyeed oo u soo ritay xanuunka kansarka isla markaana dhaqaatiirta Muqdisho ay u sheegeen in aan xaaladeeda dalka waxba looga qaban karin Maryan Maxamed oo laga keenay xiriyaha qaxootiga ee dalka Itoobiya ayaa xanuunku ka haleelay cunaha waxana hadda ay dareemaysaa xanuun aad u daran oo aysan la hadli karin waxna la cuni karin sidoo kale neefta oo dhibaysa darteed ayaa dhunta looga dalooliyay si ay uga neefsato Naciim Cali Maxamed oo ay hooyadeed soo korsatay Maryan haddana iyadu gacanta ku haysa ayaa inooga warbixisay xaaladeeda waxa ayna ummada Soomaaliyeed ku codsatay inay kala qayb qaataan sidii hooyadan Soomaaliyeed caafimaad dalka dibadiisa ah loogu heli lahaa waxaan ka keenay Itoobiya qaxootiga Itoobiyaan ku jirjirnay halkaas xanuunka ku soo qabtay halkaan aan keenay dig feeran geenay dig feera cad ka qaatay 9 bariyan sugeynay cadkii wuxuu noogu soo jawaabay inuu kansar yahay furo dhuun weyn ku dhex taalo aa kansar noqotay marka kansar ay noqotay wixii yiraahdeen step 1 uu maraya meeshii koowaad wax laga qaban karo maraya lacagtii hindiya lagu aadayna wanaag kala daadsan tahay waxaan nahay dad maaragtay wax soo aruriyay laakiin waxay soo aruriyeen meel gaarin daaweyn waa ku bilaawnay oo 9 bir dig feerin oo jiiftay haddana daawo waa u socotaa laakiin dawadeedii oo toos ah ma aan helin kaalmaatay noo qaadataa waxaan muslimiinta ka codsanaynaa gabadhaas walaasheena inay na caawiyaan oo wixii naga dhiman cidii noo dhameystiri karto ha yaraato ha badnaato kaalma u baahanahay doonta waxaa laga dulooliyay markii aan saa u geynaba waxay ku jirtay xaalad adag oo neefta xataa way xirnayd cunno ma qaadanayso cabid ma qaadan karto hawada dhibaysa marka si ay uga neefsato aa loogu dalooliyay waxba ma qaadato faleb baan ku quudinaa falebadaas kaliya maan wax kale ma qaadato haddii waxay yiraahdeen bilahan dabadeed aada wax ka qabanina oo aadan hindii aada geysanina inuu fido oo laabta iyo laga iyo meelaha uu gaaraa laga yaabaa waana buro kansar noqotay marka hadda waqtigii ugu fiican tahay joogtiin haddaad rabtiin waxaan idin fududeynayaa inaad dhahayn si aad wasaaradda caafimaadka iyo afiisaa uga heshiin iyo tigidka iyo warqadaha idin diyaarinayna soo diyaar garow marka diyaar garowgiya waxay nagu noqotay inaan tabar u weynay muslimiinta soo caawinaysa walaashay maanta gargaarka ay u baahan tahay noo fidinayo waxaan ka codsanaynaa lambaradan inay kusoo xiriiriyaan wixii alla wixii u awoodaan haddii ay noqotana lambar kale oo aniga aan wataa jiro oo furaha 5 ah 15 11 34 maxamed cabdullaahi baxnaaniye CBA muqdisho